meesha aad arkayso waxaa ku jira in ka badan 200 qof kuwaas oo doonaya inaanay weligood dhiman ee ay sii noolaadaan ilaahay kore oo ceeb ka nasahnaay wuxuu ugu talagalay in nolosha adduunyadu ay noqoto mid qofku uu joogo muddo kooban iyo cumri xaddidan balse waa la yaab إن دادكا قار أي دونيان إن أي باقلي كوسيا هادان نولوشي دوني دا ويليغود لعقو آدو بادن أقون إيا وقتي أي كو بحميان إيغو كوسيا دردارمي سلماركان إهلدو دي وشاقي إن ماركا أي دنتان هالكان لغو حارييو سي أي مالين مالمها كميدا دي بوغو سوالابتان نولوشا أدوكا كريونيكس إنستيتيوت وحوكيا لا ودن كام رايكنكا هالكان وحيا لا وشينا قبو بادن oo neefta nitrogen iyo kiimikooyin kale ay buux dhaafiyeen kuwaas oo loogu talagalay inay kaydiyaan dadka dhintay meedadkooda isla markaana ay ku sameeyaan ficilo ay ku tilmaameen sayaaminta dhimashada sanadkii 1976 ayaa nin magaciisa loo oran jiray Robert Attenger uu gobolka Michigan ee waddanka Mareykanka ka sameeyay dhismaan isagoo aaminsanaa in maalin maalmaha ka mid ah tiknoolajiyada casriga ahi ay dib ugu soo celin doonto dadkii dhintay adduunka gabyaagii Soomaaliga ahaa ee qamaan bulxan ayaa laga hayay waxaad aadam oo maagan tahay adiga maankaagu iyo meel ilaahay ku marin kala mid weeyaan waxa uu qorsheeyay ninkani iyo sida nolosha adduunku ay ku socoto ayaa laba kala duwan oo aan haba yaraatay war isku hayn cumrigaaga oo dheeraada wuxuu ku tusayaa dadkii aad jeclayd oo maalinba mid laga qaadayo adduunka iyadoo loo wado xabaalaha waa safar aan soo noqosho lahayn waa inuu dhammaantiin geli doono xitaa noole oo dhammi uu geli doono hal habboon oo uu alle weyne u soo dejiyay dhulka ayaynu u aragnaa dhimashada dadkeenna muslimiinta ahina waxaynu aaminsannahay in dunidu aanay ahayn halkii loo abuuray dadka dad badan ayaa israaciyay adduunka oo aakhiro ilaabay waxay si joogta ah ugu tacadiyaan xuquuqaha dadka kale iyagoo malaha uba haysta inay weligood noolaan doonaan nolosha tiknoolajiyadu waxay soo kordhisay kheyr badan balse dad badan oo Soomaali ah ayaa si chess iyo tacadi joogta ah ugu gafa bini'aadamka kale xuquuqihiisa iyagoo aflagaado cay iyo shafamo kale ula taga alle khaatimada kheyr ha inoogu khatimo waa orax aynu ka soo gaarnay duqeyda Soomaalidii hore waxaana qaar badan oo ka mid ah bini'aadamkan xitaa muslimiinta ahayni ay isla waafaqsan yihiin in xitaa haddii qofka nolosha loo dheereeyo uu aanu weligii dhiman dhadhanku uu ka tegayo adduunyada adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan sikinkaa waxaa taagan seeka kuula diyaara haye seeko ee halkaasuu farta saar axmed seeka ku yaalo axmed seeka ku yaalo ha halkaasuu baa farta saara halkaasuu farta saar axmed seeka ku yaalo oo warbayaan ku seegin adeer waa ku sidee warbayaan ku seegin ha seeka.com waxaan idinku muxuu leeyahay halkaa axmed seeka ku yaalo halkaas baalkaa iska jabinay waa yiraade halkaas suufarta saar warkoo dhawaan ka helaya wax walba waad ka helaysaa warba baad sataynaade aad baad mahadsantahay aad soo kale noqono tv-ga axmed tagin maayo waxba ha tagin waa idinku muxuu leeyahay oo dhibaa ku haysatee wararkii ugu dambeeyay adduunka iyo warbixin xiiso leh kol walba kala soco baraha bulshada ee seeka media sida facebook youtube twitter tiktok iyo instagram intaba mahadsanidiin.